madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta booqasho ugu tagay oday ruug cadda ah ee Cumar Carte Qaakib hoygow ka degan yahay magaalada Hargeysa siyaasigan oo waqti dheer ku soo jiray saaxadda siyaasadda door weyn ku lahaa dib u dhiska dalka Soomaaliland ayaa sidoo kale qayb ka ahaa hirgelinta nidaamka asxaabta badan ee ururada siyaasadda jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo ka mid ah hoggaamiyeyaashii ururadii waqtigaasi la aasaasay ee u tartamay xisbiyada qaranka Soomaaliland حمسة جامع حسين أوو ستار تيفي هرقيسا